ururka guul alla oo inta badan ka shaqeeya samafalka iyo gargaarida dadka jilicsan isla markaasna fadhigiisu yahay magaalada Berbere ee xarunta gobolka Saahil oo ay ku midoobeen qurbajooga Soomaaliland ayaa waxa ay deeq lacageed oo dhan $2,710 soo gaarsiyeen oday Cabdullaahi Xirsi oo in muddo uu jiifay xanuunka dhimirka deeqdan lacagta ayaa waxay ugu talagaleen sidii loo soo gaarsiin lahaa waxaa halkaasii ka hadashay Khadra Jaamac Dagee oo ah wakiilka deeqdan lacagta lagu soo hagaajiyay waxa aanay xustay sida ururka guul alla markasta ugu dadaalayo sidii dadka jilicsan deeq kala duwan soo gaarsiin lahaa waxaan halkan uu wakiil uga hayo ku soo gaarsiyay deeq lacageed oo dhan $2,710 taasoo ay soo bixiyeen ururka guul alla ee ka dhisan gobolka Saaxil magaalada madaxdiisa Berbera kuwaasoo mar walba u taagan dadkooda tabaaleysan ee jilicsan inay wax taraan heegan u ah mar walba waxaan la heeyagana halkaad ka soo saarteen ilaahay wax qeyn qaba idinku bedelo miisaanka xasanaadka ilaahay haydin saaro horumarka iyo ururkaasi u taagan yahay mar walba dadka baahida iyo dhibaatadu saameysay inay iska rab taagaan ilaahay waxaan la yeegana dhammaan ha iska rab taago waxaan kalon ku darayaa adeerkeena xanuunsanaya inuu ilaahay caafimaad sare aan oo degdeg ah siiyo biidmillaah halkan hadda waxaan ku gudoonsiinayaa lacagta dhan $2,710 Khadra Cabdullaahi Xirsi waxa si rasmi ah deeqdan lacagta loogu wareejiyay Khadra Cabdullaahi Xirsi oo ah gabadha uu dhalay Cabdullaahi Xirsi oo in muddo ah xanuunsanayay waxa aanay halkaasii ka sheegtay inay aad ugu mahadnaqayso ururka guul alla oo ay sheegtay in ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro halkan waxa walaashay Khadra oo igu soo gaarsiisay $2,710 ayaanu mahadcelinayaa dadka ay soo ururiyay igu soo deeqay maxaa hayday ururka guul allana waxaan leeyahay salaa khayr ilaahay idinka abaalmariyo allah halka ka soo saartay wax khayr qaba haydin ku bedelo maaha markii igu horeysay ee ururka guul alla deeqa noocan oo kale soo gaarsiiyo bulsho dan yaraha oo iyagu xanuunsanaya halka qaar ka midana dibadda ay u qaadaan